kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal qodobadaad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Jowhar khasaaraha qaraxaasi ayaanu sidoo kale daawadayaal idin soo gudbin doonaa ra'iisul wasaare Roble oo Hirshabeelle ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashada golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhana Soomaaliland u gudbinaysa maxkamadda ICC adaba waa maxay sababta dawladda federaalka ay dacwad uga gudbinayso Soomaaliland sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan midowga musharaxiinta oo shir xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay iyo go'aanno shirkaasi ay ka soo saareen golaha midowga musharaxiinta qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad channelkeena ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aanu ku horeynay daawadayaal waxa magaalada Muqdisho xalayto kulan ku yeeshay xubnaha golaha midowga musharaxiinta kuwaasi oo in muddo ah si fool ka fool ah aan u kulmin iyadoo oo kulankii lagu qabtay magaalada Muqdishona dhamaantood ay xaadir ku ahaayeen kulanka ayaa waxa shir gudoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Ahmed oo iminka ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta waxana dadka goob jooga ahaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Hassan Sheikh Mahamud iyo Hassan Cali Qeyre kulanka ayaa waxa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadajinta doorashooyinka iyada oo diirada lagu saaray habsami u socodka doorashada iyo sidii ay u noqon lahayd mid daahfuran madaxda ayaa sidoo kale ka wada hadashay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble waxaana ay mar kale isku afgarteen in ra'iisul wasaare Roble garab lagu siiyo sidii doorashooyinka dalka ay u qabsoomi lahaayeen isla markaana laga dhidhiyo damaca inda la'aanta ah ee madaxweyne Farmaajo waxa dhanka kale ay ka hadleen xaaladda amni ee dalka iyo sidii dalka lagu badbaadin lahaa xasaradaha siyaasadeed ee doorashooyinka keeni karto kulanka ayaa ku soo aadaya xilli la hadalhayo in Sheikh Shariif uu iska cazili doono xilka gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya iyadoo wararka aanu helaynin ay sheegayaan inay isfahmeen Farmaajo oo u doonayo in uu plan B ka dhigto madaxweynihii hore ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle munaasabadda sanad guurada shanaad ee aasaaska dowlad goboleedka Hirshabeelle ra'iisul wasaare Roble oo munaasabadda hadal kaga jeediyay isagoo aalada fogaan araga uga qayb galay ayaa ku boogaadiyay dowlad goboleedka Hirshabeelle inay soo gabagabeeyaan doorashadii aqalka sare isagoo oo si fududna ugu hambalyeeyay sanatarrada la soo doortay waxa uu ku booriyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u diyaar garoobaan qabashada doorashada golaha shacabka ee dhowaan dalka ka bilaaban doonto Roble ayaa maamulka iyo dadweynaha reer Hirshabeelle waxa uu eebo uga rajeeyay in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan horumar iyo baraare magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle wararka naga soo gaarayna waxa ay sheegayaan in habeenimadii xalayto saqdi dhexe magaaladaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kadib markii halkaasii qarax uu ka dhacay xildhibaanadan oo la sheegay in ay laba xildhibaan yihiin ayaa waxa qaraxa uu ku qabsaday wadada dhexmarto bartamaha magaalada Jowhar agagaarka warshadda la yiraahdo Farjano waxaana xildhibaanada qaraxa ku dhaawacmay magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Iidow Khayre dadku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa ay channelkeena u sheegeen in qaraxaan uu ahaa meena wadada dhinaceeda la dhigay islamarkaana xildhibaanada oo lugeynayo kana soo baxay munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee Hirshabeelle uu ku qarxay kuwaasi oo dhaawacooda la geeyay isbitaalka magaalada Jowhar waxaana weli arintan ka hadlin laamaha amniga ee magaalada Jowhar wararka ayaa intaasii ku darayaan in xalayto ilaa saaka howlgallo kala duwan ay ka wadaan agagaarka goobta uu qaraxa ka dhacay ciidamo ka tirsan laamaha amniga kuwaasi oo baadigooba iyo dadkii ka dambeeyay qaraxaasi qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli loo diyaar garoobayo in magaalada Jowhar lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka qaybihii dambe ee warkeena ayaanu soo gaarnay daawadayaal xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka iyo weliba kuwa aqalka sare ee sanatarrada ku masalayo koonfur galbeed Soomaaliya
ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka falceliyeen dadkii laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood xilibanadan qaarkood ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkaasi ay Soomaaliland uga barakicisay degmada Laascaanood ee gobolka Sool shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed warmurtiyeed ay soo saareen xilibanada ayaana waxay ku sheegeen in dacwad ka dhana maamulka Soomaaliland gaar ahaan arrinta ay ka fulisay Laascaanood ay u gudbin doonaan maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC sida uu sheegay xilibaan Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo war saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyay qadiyadda dadka laga soo musaafuriyay Laascaanood sabtidii ayaa madax iyo shacabba ay si kulul u cambaareeyeen iyagoo ku tilmaamay fal ka baxsan dhaqanka diinta iyo kan bini'aadamnimada ugu dambeyntiina daawadayaal madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcaziis Xasan Maxamed Lafta Green ayaa isaguna ka hadlay raafka dadka reer Koonfur Galbeed ee ka bilowday Soomaaliland gaar ahaan magaalada Laascaanood madaxweyne Lafta Green ayaa waxa uu talaabadaasi ku tilmaamay mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo mid ka bini'aadamnimada oo aan ku jirin isla markaana aad u foolxun sidoo kale waxa uu ka dalbaday maamulka Soomaaliland in si sharaf iyo xushmad leh ay uga saaraan deegaanadooda dadkaasi iyaga oo aan ku xadgudbeynin xoolahooda iyo xuquuqda aasaasiga Lafta Green ayaa sheegay in guddi ka kooban shan wasiir oo u soo saaray arrintaasi kuwaasi oo daraasaad ka samayn doonaan isla markaana ka shaqayn doono sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu mahadceliyay maamulka Puntland iyo shacabkooda sida ay ugu gurmadeen shacabka sida arxan darada ah looga soo musaafuriyay magaalada Laascaanood ee maamulka Soomaaliland ujeeddo falxad gudub ku ah bani aadamnimada barakicin boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah sida la wada ogsoon yahay waxaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool dhacdo aad u foolxun taas oo ah barakicin dhac hanti midab takoor iyo ciqaab wadareed baalmarsan sharciga Islaamka dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka taas oo ay ku kaceen maamul goboleedka Soomaaliland dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Laascaanood muddo dheer shacabkaasi oo isugu jira caruur waayeel haween iyo ganacsato si nabad ah ugu dhaqnaa magaaladaasi falkaasi naxariis darrada ah oo ay ku kaceen maamulka arxan laawaha ah oo maanka guracan diir iyo damiir naxayana midna aan lahayn haddaba xilibanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka wakiil ah shacabkaasi ay maanta shir isugu yimaadeen waxay soo saareen qodobada soo socda kow waxay si adag u cambaareynayaan dhibaatadii lagula kacay shacabkii laga soo barakiciyay degmada Laascaanood iyagoo dhac boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah loo geystay sida ku cad heshiiska Roma ee maxkamadda dambiyada adduunka iyo qodobka 49aad ee heshiiska Geneva 1949kii in dad shacab ah laga barakiciyo deegaan ay si nabad ah u deganaayeen ay la mid tahay dembi ka dhan ah bani aadamnimada sidaa daraaddeed maamulka Soomaaliland maamul goboleedka Soomaaliland waxay ku kaceen dembi ka dhan ah bani aadamnimada saddex maamul goboleedka Soomaaliland wuxuu mas-uul ka yahay dhibaatadii loo geystay shacabkii la soo barakiciyey iyo hantidii la boobay isagaana lagula xisaabtami doonaa qodobka afaraad waxaa dacwad ka dhan ah mas-uuliyiintii ku kacay xadgudubkaasi ayaan u gudbin doonaa hay-adaha caalamka sida maxkamadda dambiyada adduunka taas oo lagula xisaabtami doono cid allaale ciddii arrinkaasi ka dambeysay qodobka shanaad xildhibaanada waxay u saareen guddi gurmad u gurmada shacabka dhibaataysan soona baara heerka gaboodfallada shacabkaasi iyo hantidoodii loo geystay qodobka lixaad waxaan ugu baaqaynaa shacabka degmada Laascaanood in ay ka dhiidhiyaan
dulmiga lagula kacay walaalahooda Soomaaliyeed ayna ilaaliyaan wixii hanti ah oo u hartay. Qodobka toddobaad waxaan u mahadcelinaynaa cid allaale iyo ciddii dhacdadaasi foosha xun ka dhiidhisay una gurmaday ayna cambaareeyeen isla markaana ay cambaareeyeen. Qodobka siddeedaad waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in mowqif midaysan ay iska taagaan dulmigaasi loo geystay walaalahooda Soomaaliyeed. Qodobka sagaalaad waxaan beesha caalamka sida qaramada madoobay, hay-adaheeda kala duwan, urur goboleedka IGAD, midowga Yurub, jaamacadda Carabta, midowga Afrika, Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay cambaareeyaan falkaasi naxariis darrada ah ayna u gurmadaan shacabkaasi dhibaataysan. Ugu dambeyn waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay gacan dowladnimo u fidiyaan shacabkii dhibaatadaasi loo geystay si degdeg ahna ay ugu gurmadaan. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.